السلام عليكم. او ماي جاد، هلكن هو رويد عبد الفارح. وحي يربا روينا اني شيغو اني برنامجو مدن سومايلا هورتا وحوي ودا كرا اني شيغي هاف داي با لا شقيا هاف داي كرا ولا هردا ذاتس واي نولوش و هاغاغ واي مر اخبار اني هيا ريف سومايلا هورتا مدحوينا مصبيحي دورش كو هلا عتكا كو een doorashada ku heelay ee umadan oo shicaba oo bariga u badan waliba anagu reer baraya ayaa loogu riday dumar iyo caruurba inuu maanta yiraahdo bari anigu tegi maayo waxaan ku koobanahay Hargeysa iyo Boorame iyo Gabeele ayaan ku koobanahay detaas anagu maanu dooran haddaan reer bari oo Soomaaliland waxaan u dhaqaa inuu anaga wasiirro noo soo diran oo maanu dooran marka wax weeye sheekada yar baqaaq mi ka baqaraya bariga muuse waa fulay baanu maleynayaa wuxuu ka baqanayaa bariga haddaanu bariga ka baqanayn dee noomu sadaran wasiiro caanteen u raaya isaga iman lahaa kana qudbadeen lahaa ummadana wada simi lahaa laakiin muuse waa qabiiliste ofiska wuxuu ku goray saacad muuse wuxuu ku goray meel walba reerkoodii gaas waad waxay la soo hadlay raggii jabhada ahaa ee joogay allahumma salli xamed meeshan Puntland u dhow Puntland dhex joogay raggii jabhada ayay la soo hadlay waxaana la hadlay waan la hadlay waxaan ku riyay waddankan ee imika aqoonsi u baahan yahay jabhad iyo waxaas maanta looma baahna Soomaali sidana way dhamaatay xamar wada aragteen maalin walba qarxis baa ka socda Puntland wada aragteen Al-Shabaab buuraheeda ku jirta innagoo maanta aqoonsi raadinaynay oo intaas sanado ku soo caawinay iga soo celiya wixii i baahan oo Facebook baan ku jiraaye marka waxa weeye allahumma salli ala maxamed hay qashqashina marka Facebook ku jiro marka waxa weeye muuse biixi horta daarood ba waxaan wada sheekada muuse biixi waxa weeye horta caruur daarooda abtirum iyo walaashi baa nasho kelada joogta daarooda ma nabaan karo isagaaba abtirum waa walaashi dhashay waxa ayna sheego kaladii mareykan meelaas kala joogan caruurta walaashi walaalhii dhalay oo daarooda oo wili waa gari koomba waxa ayna sheegayaa oo kale Soomaali waa walaalo Soomaali waa ehel gaaladii balagta dheereed ayayna kala qaybsay oo Soomaalida kala jirtay oo u kala jirtay xuduudood kala yeeshay ee Soomaali waa Soomaali nimanka jabhada ka tallaabay waxaan u sheegay inay xamar gubanayso qandara buurahaas ay ku jiraan Al-Shabaabta u reysay waxaan u sheegay wax kasta waxeed anaga waxaa soo dhan waan ognahay waxaan shay ilaa 10 sanood baan jirnay waddankeena inaan maalin kar maanta dagaal lagu soo qaado ama maatadii caruurteenu qaxaan dhulkaaynu dhisanay iyo waddankaaynu dhisanay waxaanu hagaajinay ma fiicna waxaan ku yiri heerka garxaysiska la yiraahdo way ka muuqdan dawladda muuse biixi maanta waxay ugu yiraahdeen wallahi anagu waxa soo dhan baan ugu kursiga kama hadlayno muuse biixi ku fadhiyo waxaan ku hadlaynaa wiilseemi qaybsiga militariga waxay yiraahdeen ninka militariga haysta waa Sacad Muuse waxay yiraahdeen ninka haysta allahumma salli maxamed saadka waa Sacad Muuse ninka fayerka haysta waa Sacad Muuse kambeel walba haysta waa Sacad Muuse arrintaa in la bedelo muuse oo miyaana kula ahayn raggaasi waxay rabaan inaan u tagno aniga iyo Faysal Cali Waraabe way dalbadeen cid kale ma rabaan Faysal Cali Waraabe ayay rabaan inay wada hadlaan waddankan dagaal loogama baahna saamaxad bay raggaasina imika u baahan yihiin waxay tabanayaan in loo qabtay u baahan yihiin wax allaale waxay tabanayaan ku qasbanahay Soomaaliland inagoo ah dagaal ciduma baahna buuq ciduma baahna dalkeenna dagaal loogama baahna waxa loo baahanyay ka bari jooga iyo ka galbeed jooga inay saami qaybsi helaan muuse biixi oo qabyaadada nicdan niyo ilaadir la tag waddanka hagaaji maxaa lagu doortay meela tiraadid baa anigu bari tegi maya wasiiraanu dalbanaya bari waa galbeed baa kusoo saartay daqayo xumi kumay soo saarin galbeed waxaa kusoo saaray waa bari naagta haamaha kaala talinaysana waa aniga aan kulahaa haamaha la wareegna waa aniga naagta kula talisaana waa aniga muusow sabad garan bari rag dad baa kaa jira kumay dalban huunadu kumay soo saarin
reer bariga ayaa kusoo saaray codka qaran ee cod kale ayaa kusoo saaray. Haatan iyo haatan waxa weeye nimankaas way saamaxaad loo sameeyaa, wayna aniga fascan waraba aadna. Anaga dalkan dagaal lagama baahna, Soomaali way dhammaato. Soomaali waa dhammaatay, bad badaha liqay, bad Itoobiyaan baa laayay, bad Al-Shabaab baa qarxisay, bad waa kuwan ay ku jiraan buuraha. Muuse waxaan kaa codsanayaa, waa inaad aqoontaada dictatornimada iyo askariba lahaynta dhaaftaa. Waddanka haddaad usoo dhimatay wayna laxjecla kaa gashaa. Ka gar beed joogay, ka bari jooga way laxjecla kaa gashaa Muuse. Qabiilada aabbaheedna waad iska dhaaftaa Muuse. Rutaa anigu kuu sheegay inaad adeertaa baan haye. Qabiilada aabbaheedna Muuse waad dhaaftaa. Ee istibirnimada ah. Sacad Muuse saabisa warayaha fakiyo, ma qabrigay kugula galayaan Muuse bixiyow. Sacad Muuse inaadir. Ma qabrigay kaasoo toosinayaan, ma kafatay kula qaybinayaan. No! Muuse naagti kulahayd baanay haamaa la wareeg. Naagti wax kula qabinaysa baana Ruweel Cabdi Faarax. Anigu Soomaaliland waan jecelahay, laakiin ragga goostayna inaan soo celiyaan rabaa. Oo ku soo celiya dalkooda saamaxaad loo fadhiyo, oo aniga fasca rabaabayna dalbadeen, aniga fasca waroo burcay ugu yimaado, oo igu yimaado suuqal bari, oo isoo raadiyo Ruweel Cabdi Faarax, oo aan wada tagno, oo aan qardha tagno, qardha! Qardha raggaa ka soo celino. Dagaal cid uma baahna, waxay tabanayaan. Waa inaad ninka Sacad Muuse Jibriil Abukur ee militariga haystaa, ma dhakhtar baa qoray, burca waxay lahaan jirtay dhakhtar Hindiyo leedahay dhakhtar Khan. Cid kale maanu lahaan jirin waqtiyadii hore. Markaasaan odhan jiray waryaan ma dhakhtar Khan baa kuu qoray. Marka ninkan Jibriil Abukur ee militariga haystaa, war inaadna ma dhakhtar Khan baa u qoray Muuse. Ma dhakhtar Khan baa u qoray ninkaas inuu intaas salo fadhiyo. No, bedel! wax allaal wixii retire military ku jiraan waa laga saaraa. Kafaayarka madaktar Khan baa u qoray isagana, weyna isbedel yimaada militariga, weyna isbedel yimaada booliska, weyna isbedel yimaada meel walba. Kan aanana booliska dhex fadhiya carabka weyle, madaktar Khan baa u qoray isagana. No! Qabiilada aabbaheed waa in la joojiyaa, wasiirada Sacad Muuse wada qoratay, madaktar Khan baa u qoray. No! Waa inay ummaddu ka dhex muuqataa dowladda, waa inay gabooya ka muuqdaan. Waa inay bariga galbeedba ka muuqdaan, waa inay cid walba ka muuqataa, waa inay qaybsi dalku yeeshaa, waa in ummadda loo wada adeegaa, waa in ummadda wax loo wada qabtaa, waa in la joojiyaa half daygan adduunka la xidhayo, half dayga kale la furayo. Muuse waxaan kaa codsanayaa, Faysal Cali Warabiye adigu waa heshiisaan, raggaa Faysal Cali Warabiye anaga u aadina, wayna soo dalbadeen, farintaas aanugu soo gaadhsiinaya, idin soo gaadhsiinaya, waanan u tegayna, qardhaanan ugu tegayna. Waddanka joogana waa waddankeenni, waa Soomaali weeyaan. Inta weyn laga soo dhawaada, war xamaray weyni kaa qiiqaya. Sood Soomaaliyo, muxuu idin talinaya maalin walba, wuxuu idin talinaya oo dhulkiina qaadanaya gaaladiina kala jartay ee la yidhaahdo United Nations-ka. Baa maalin walba idin sarayna boqolkaa madaxweynaad yeelateen. Sood Soomaaliyo, wax isku fala inuu kula, wax isku fala. 19kaa madaxweyne, 19kaa wax, ma Sood Soomaaliyo, ma waxay idin talinaysaa United Nations. War anigana hay jiidanay dhegaysta, hana la fasaxo annaga. Soomaaliland haddaanu hana la fasaxo. Aqoonsigayga hana la fasaxo. Inuu kala ismeeleeya ilaa United Nations. Haddii kale, haddii anigu ima waa isaasi United Nations idinku talinaya. Sidaas idinku talinaya United Nations-ku. Rubtaa laga hadlaa walaalayaal, na fasaxa annaga. oo naa fasaxa dad walaalihiina oo goostay oo Somalilandia oo idinkana United Nations-ka idin talinaya ha idin ka go'o oo dad meel istaagay oo soo baxay noqda. Wallaahi haddii kale anaguna soo noqon mayno idinkana ilaah iyo madiinka United Nations-ka idin talinaya oo lacag yar idinku sasabaya oo idinku sasabaya maalin walba military idin keenaya oo maalin walba Mareykanku idin qarxinaya oo maalin walba wax laidinku sameynaya. War tashadaanan idin tashada. Soomaali israac mayso. Anagu dhishiisha waxaan ku gaanay maadaama diyaaradan lagu rusheeyay, maadaama miina naloo xidhay, maadaama dad badan ku weynay, maadaama nalagu xasuuqay, maadaama niyad fiican calanka buluga aanaa shalay keenay, aanu ku nimi, maadaama nala xumeeyay hubkii adduunyada ugu weynaa siyaad baran nagu xasuuqay. Walaalay waxaan ku goosanayna, walaalahay waa hawiya waad ogtihiin oo isla dhalanay, dirkii aan isla dhalanay baa jooga, anagoo dir ah. Sumayd garan, waxaan dushiisha ku gaarnay inaan goosano. Puntlandna walaalaha ayaa tihiin. Ha ku soo dhulbaantay warsigelo ay la degan, ha ku soo mahanaamina.
imisa degan dir magaalooyinkii naas anoo diri la dhashay xisaabtama walaalaya aan ku jiidaa isjiid ma fiicna walaal united shikan kuu talinaya xamarey sood soomaaliyo dowlad saad u noqotaan ood indabeer aad u noqotaan ood meel aad uga soo jeesataan ood wax u qabsataan oo nolosha hagaajisataan oo dowladnimo fiican noqotaan ood aqoonsigiina hagaajisataan oo kaadhka aqoonsiga qaadataan oo walaal dadka in dadkiina ka dhalan ka masaafirsataan oo walaal hagaas hagaajisaan de walaalkaa kuu maqan baanay mar walba laakiin intaad aniga ay haysatid ood lee somalilan ma goosan karto adigana united nationskaasaa kuu haysanaya markaynu kala furfuranna ee isfurfuraynu kula aniguna aan isfurfuro hadalkii oo kooban aan rubay cabdifaarax waan kusoo dhaweynaya kusoo dhameynaya walaalaha yaatin mar walba reer soomaaliyow ma kala maaranno isku luqad isku diin baynu nahay walaalo maadaama anigu rabo inaan dowlad noqdo oon meel iska soo saaro adiguna meel iska soo saar cadowgana meel uga soo wada baxno sidaa la tariya etoobiya kale noqono ila walaalay ahaayeen way kala goyeene sidaa soodaan iyo sood soodaan noqono ila walaalay ahaayeen way kala goyeene marka adiguna mafarmaajo nasaxeex hadda intaad joogtid waa saynka ku dhufataa soomaaliland ina goodo allahuma salli calaa maxamed dowladnimo soo dhisataan meel iska soo saartaan united nationskan maalin walba bakhiyo bakda haya inay sarayaan gaal xuna faraha ka qaadaan gaal dhalay oo balag leh waddankiina hagaajisataan taasaan ugu idin kula talinaya anigu hadalkayga koo waxaan kusoo dhaweynayaa fasal calwal waxaan kaa sugayay magaalada burco saynu qardho u aadno dalkeena kale walaalaheena dafiisana haddayn dono unasii qaadan karnaa laakiin ooma diidayaan wadad walaalaheena qardhayna isugu imaanaa ragga inaynu soo celino oo saymi qaybsiga la hagaajiyo bari wax laga qabto bari way cadhaysan tahay bari maaragtay wixeedii marka la qaybiyo oo dowladdu qaybiso de wixii bari ay qaadanayso nolooma sameeyo xaqayaga lama gudin waanu xanaaqsannahay muuse oo inaadna suba salaaxdaan rabnaa ood madaxna salaaxdid oo tahay soore baryow waad barinay kaa timaadid dhulkaaga weeyaan muusow duqonimada iska daa bari waya timaadaniyow bari waa caruurta iyo dumarka oo kuwii ku footeeyey wasalaamu calaykum halkama rubeed cabdifaarax hadalka halkaasan ku koobay wasalaamu calaykum.